حدثنا أوغي أو شيخ عمر مدو الأورنجيري أو دسوقي أوغي غلاباب أو دكتور إبراهيم دسوقي أوغي سكوباد أو شيخ عمر مدو الأورنجيري أيا قبيبا وحو كولي أي عام إيا فعام با فرعون عالي لو ودي غورتي عيدي دي بدي يو على علي أشرار قو ردعي عيدو تمادواي waxaa jiray nin la oran jiray kancaaniyiintii ahaa oo awj bin cunuq la oran jiray oo aad u dheeraa oo nabi muuse markuu seeftii labo kor u booday oo labada boqnood kaga jaray dabadeedna dhacay wuxuu leeyahay kaasna awj bin cunuq wuxuu ina cimraan caayo bidibtiisa waa kii la helay seef caqiibe ahe casharaar oo la dhacay cid u timaad waaye wuxuu soo wado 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 waa rayadkii baa markaa geeliisii ka dhacay wuxuu leeyahay intay naga cashbeeen bay haddana nagu caraabeene casiizo wallahayo ciida gala waabi buu yidhi kii ag fadhiyey baa wuxuu ku yidhi war ciida gala naafi war ka daabuuri cuquba kugu dhacday waa reer soomaaliyeede waa idan go-ayaane yacni qofka mu'minka ah ilaahay waxa uu leeyahay waxaan ahay carabkiisa waxaan ahay qalbigiisa waxaan ahay indhihiisa waxaan ahay lugihiisa waxaan ahay gacmihiisa la ansurannaka walow bacda xiin gabayga marka wuxuu ku bilaabayaa nin weliba ka samir awgayow sabadan oon yoode adunbaa kitaabada sitee samir ogaadeene soodaa doontaba eego waxaase fani waa dhiige ma sakhraasan tahay kheer sibiir kama sarraysaane halka kutubku kuu saaran yahay seef lagaa mariye ma sakhraasan tahay reer sibeer kama sarraysaane waxaa weeyaan ninkii la odhan jiray inaa af loo weeyaan ee rayadkii u gebiyeyey weeyaan ismaaciil xayd af low baa la odhan jiray dabadeetana burk qorigii buu damcay inuu madaxa kaga dhuftay dhinac buu uga booday luquntuu kaga dhuftay kitaabkii baa dhulka ku dhacay wuu ku foorarsaday xagga dambuu ka araatiyey sheekhii oo ilkahan hore jabeen ayaa istaagay wuxuu yidhi abris garan gafuurkiiyo intaa giirka aan ahaye maska oo galaal jiifo oo gooman baan ahaye aarkoo hurweyn gooyey oo goohi baan ahaye wiyishoo gadoodaan ahee garabka yay taabtay guulaamo horteen ahee yaa gabdhani mooday wariyey geeridiisii gashay oon garanin mawdkiisa marka horta kuwani laga soo bilaabo 1991-kii ayay gabdhaha dadkii reer xamarka ahaa waxay dilaan iyo waxay dhabar garaacdaan iyo waxay say rabaan ka yeelaan ay samaynayeen waxaa jirtay oo ka dhacday gabadh yar oo lagala tegay banaadir oo cadaado lala tegay yaa ilmo madow dhashay wuxuu ku yidhi naayaa ma isdhal baan ku idhi mise aniga idhal baan ku idhi seed ilmo madow u dhashay baas buu ku kala jeexay waxaa dhacday kuwa kuwii dee iyaguna gabdhaha fuuli jiray yaa gabdhihii maqbiyadaha guryaha kusoo garaacay marka iyo baraaweeyame gawga yaa waaye unuka waaye yaxaan rabtaan dheeraan rabnaa gabdhuhu allahoodii abuurtay dheerba maynan maqal hebergidiraa qaadatay bay leeyihiin yacni nin isaa ka hoose cabd muuse ah oo hargeysa xamar ku hadhay baa wuxuu yidhi waxaan idin weydiiyey herbarigii siyaad barre kacaankii joogay waa hebar gidir maxay cuni jirtay abgaalse muxuu fuuli jiray yacni haddaad aragto ummad xumaanta ku faanta iskaga dayata horta waxa weeyaan waa qoom rogmanaya waa ka midli asxaabu shucayb kuwii maaragtay asxaabu lyka weeyaan xamar laga soo bilaaba 1991 ilaa maanta waa asxaabu lyka ilaahay xilmigiisa ayaa wax badan ku qarinayay muddo hadda lix bilood laga joogo gabadhaan inaadeerteed oo mid saleebaanihii uu qabay ayay dileen waxa weeyaan maalintii jumcadii eegadda maalintii jumcadii bacda jumca ayaa waxaa yimid shan nin oo habar gidir shanta jilif ee habar gidir midba mid yahay
waxay yidhaahdeen jawaaridan lacag baa noo saaran, jawaana lacag aan wadnaa. Sheekhaaray, dad dheelaan nahay aan wada hadalo, hal milyan oo doolarna sheegta oo wuxuu sheegta lacag waxaad rataan sheegta. Waxaa la yidhi waa laysoo wacay markaa aniga ninkay la fadhiyeen baa soo wacay. Waxaan ku yidhi hadday adduunka oo dhan oo dahaba keenaan lalama hadlayo, caawana go-aanka Sheikh Khaled, go-aanka horta gabadhu Soomaaliya oo dhan bay ka dhimatay. Haddana magaca Sheikh Khaled oo dhan bay ka dhimatay, koonfur galbeed oo dhan bay ka dhimatay, dumarkii Soomaaliyeed oo dhan baa la dilay. Arrintani horta waa boqol dembi weeyaan, boqolkiiba konton waa xadgudubka diinta loo geystay, boqolkiiba kontonka soo hadhayna waa curfigii soomaalinimadii, raggii soomaaliyeed, dumarkii soomaaliyeed oo dhan oo lagu xadgudbtay. Waxaan weydiinayaa su-aal Soomaali, ninku marka uu gabadha guursado ay xaaskiisii noqoto, awalan marka ugu horeysa mas-uuliyaddii ninka, mas-uuliyaddii gabadhu aabaheed way ku wareegtaa, way ka wareegtaa, ninkay ku wareegtaa. Gabadhani xaaskiisii bay ahayd, xaamilana way u ahayd gabadhani. Marka ninkani mashiikhaal buu jaaifeeyey mise saleebaan buu jaaifeeyey? Canuga uu dilay waa canug saleebaan, xilaha uu dilay waa xilo saleebaan. Soomaalina xumaanta way iskaga dayataayo dee horta ninkani dhibaatada ugu badan diintii saleemaan iyo sharaftii saleemaan iyo curfigii saleemaan iyo wixii saleemaan uu ah adduun lahaa oo dhan buu horta yuu gubay. Kuwa ku taageeray ee ku fakiyeyna iyaguna way sii aaseen, waayo haddii isaga lagu koobi lahaa ummadda kale dee waxay ahaan lahayd beri. Kuwa fakiyey, kuwa u garab yeelay, kuwa garab taagan, kuwa kalamaca, waxaasoo dhani yacni waxaa jirtay qisas Soomaaliyeed oo ka dhacday deegaanka annaga aan degannahay, dibad deegaanka Soomaalida. Nin baa gabadh loo guuriyey, gabadhii ninkii bay diiday, laba jeer bay ka fakatay, waa loo soo qabtay, mar saddexaadkii baa loo keenay. Waa qiso caama oo dhacday. Hadday aad dhegayso, waxaa la yidhi mar dambe hadday kaa fakato xoolana naguma lihid, xilana naguma lihid, xoolo badanna gabadha waa ka bixiyey. Ninkii wuu fikiray wuxuu sameeyuu garan waayey, gabadhiina way fakanaysaa. Shaydaankiibaa wuxuu u qurxiyey in uu gabadha labada boqnood inuu gooyo, labadaa boqnood buu gabadhii jaray. Hantida uu ka dhixiyeyna magteeda oo laba jibaaran bay markii horeba ka badnayd oo yarad ahayd. Soomaali baa gar isugu timid, wax lagu xukuma ninkii ayaa la garan waayey. Waxaa la yidhi ninkan waxaan ku xukumaynaa gabadh dambe oo Soomaaliyeed inuunan guursan karin. Eegada gabadh dambe oo Soomaaliyeed inuunan guursan karin, hana wado inta ay ka nooshahay. 80 sano yay gabadhii dib u noolayd. Horta 13 ciyaal bay u dhashay, laakiin waxay Soomaalidii ku xukuntay in uunan ninkani gabadh dambe weligeed inuunan la guursan karin, xataa hadday ka dhimato inaan la guurin karin baa yaa la xukumay. Waxay ahayd deegaankan dhagax buur iyo qabridaar iyo dhulkaas annagu aanu degannahay oo markaa aw iyo ogaadeen baanu ahayn. Waxaa weeyaan ninkan hal milyan oo doolar baa tiriyey, boqol milyan oo doolar sheekhaashi waxay go-aan ku gaadhay, boqol milyan oo doolar haddii la keeno ilaa oo ninkaa la aasay, ilaa oo ninkaa la dilo oo inaan laysla aasin. Caawana odagii waa ku hadlay. Waxa weeyaan gabadhan waxaan rabnaa inay horta gabdhaha Soomaaliyeed ee dhalan doona, kuwa jooga maaha, kuwa dhalan doona ee Soomaaliyeed horta waa inay xoraysaa, diintii Islaamkana waa inay xoraysaa, curfigii soomaalinimana waa inay soo celisaa. Waayo haddaynan shahiidad ahayn dee ninka lama soo qabteen. Labadii maalmoodeed adigu maqnaydna dee dam jadiid
كواني وحي ليهين أفعاش نتنياهو هي أفعاش أصحاب الأخدود وأيو هاد صومالي وحي تلاها قبض صومالي دي هوري وحي ودن تلين قبضي دبن لطلون كذي ليه ذهي لكن دبن لطربا حمله وأي لطربا حدا أياب الله أقلين أولو قورين بحال ليدا ذا هل إسكود دلين هلا إسكت دلين بالي ده هذا حدا إسكت دشنا ترك بيلا دلات حدا إسكت دشنا ده هذا جيبا واحد نقول تك أمبار له أصيل أصلا نقول عاوة واحد أبمدا إن يسودك تي آيات دي سورة إبراهيم كتير تي إيه هاي وقال الشيطان لما قل يا الأمر مركي أرنتوا أي لما تي هرنار كي يا شيطان كنار تلوشوا ee ay la dagaalaan ayaa waxay u xulnaa falaatanu mun waraariga ay dagaalina bal umu anfusakum aawa naftiisa ay horta dagaalaya waayo habeen walba a kulli fi kulli yawmin huwa fi sha'ni weeye kitaabka ilaahay saacadii kasta aayado ayaa kula hadlaya iyo hadiifta waayo 32 sano quraanka ilaahay wuxuu u soo tartiibinayay in lagu amal faro marka waxaan leeyahay Soomaali in kani saleeban buu gubay oo habar gidir buu gubay oo hiraab buu gubay oo hawii buu gubay oo Soomaali buu gubay oo diinta Islaamku gubay oo waxaan dhaqan iyo xirs iyo urfi bini aadmi hatta ulaaika kalan aami balhum adalludu ilaahay ku sheegay kuwan oo kale waxaana waxaan ku qoslay markuu hadda ninkii odaygaa yiri Xasan Sheekh Maxamuud waa ka tarabil ee ka tarabil cid kale waa yaala cid kale ma qaado qabiilka abgaal la yiraahdo ha ka go'aan gaaraan waxa roob la wuxuu baabiyay inaan dib Raisul wasaarad dambe oo Soomaaliyeed aan habar gidir looga soo dooranin kala wuxuu hadda ku tuntay ay geliyeen hadii inaga la in hadii nacaladii nagu dhacday oo sidaan noqonay abgaalna aan la degno feerka abgaal la yiraahdo sharaftiisa ha ceeshado buurmadow ugu dambeyn daqiiqada ugu dambeysa buurmadow hadalka uu sheegay maxaa kaaga buurmadow buurmadow kelimatul haqq buu ku hadlay adduunka laguma arag madaxweyne PhD sheeganaya oo qaad wala adduunka laguma arag madaxweyne umadeed oo dalkii gacmaha laga qabqabanaya caawa waan qoslay markaa tiri jawaana lacag u la yimido waxbu marinaya ninkan ma waxaa loo doortay in uu Soomaali dhaxal wareejiyo ama uu gumaado mise waxaa loo doortay inuu noqdo xaakimka Soomaaliyeed oo uu dadka ku shaqeeyo yacni prime minister waddanka waxaa ka ah mahad salaad asna wuxuu ka yahay raisul wasaare yacni intuu sheegay ba waa runtiyo 12ka agaasime ee madaxtooyada ha ka yeelay qoys bal ilaahay baan kugu dhaariyay laba xisbi baa la leeyahay baarlamaanka waxaa lagu soo doortaa shan qabiil Soomaalina waxaa la geliyay shan qabiil shan tan qabiil ee Soomaali baarlamaankeeda loogu qaybiyay yaa waxay sheegayaan Soomaali inay shan xisbi tahay dadkan lagu xadgudbay ee haafka laga dhigay oo la buuxiyo oo nambarkooda la dhameystiro beelaha raxanweyn beelaha daarood beelaha hawiye beelaha direed waan hor dadku sidaas u horta shan xisbi ku yahay intii hadba dhinac marka isula raaci kartana de waa arrin gaar ah laakiin de waddanku laba xisbi ma qaadi karo de waddanku hawiye iyo daarood keliya ma ah dir iyo raxanweynna ma ah beelahan lagu xadgudbay
dulmigii laga galay baa ku qarxay dir iyo hawiye iyo raxaweyn iyo daarood yaa ku qarxay. ilaahay kolkaad bool khayaano a furto toban bool oo dhibaataa buu kugu furay. waxa weeyaan waddanku nin xisbi weeye, bisuldaan buur madow, boqor buur madowna ha ninka keliya ee xaqa u hadla. waxaa soo raaca cali jayte oo waa dhoweyd soo baxay iyo ninkii garaadgala dagaalka daarood isagoo la liqay oo noqday saqiirkii siyaasadda ayuu ilaahay soo saaray s s c. butlaanna dee way xamiyadii qabiilkii baa qaaday. maanta ma waxaa la odhan karaa ra-iisul wasaaraa jira? xaggee lagu arkay dowladdiisanoo wasiir arrimo dibadeed la-aana? xaggee lagu arkay taliya sirdoon oo madaxtooyada aan ka baxayn? taliyaha sirdoonka ee hadda waddamada Maraykanka iyo adduunka, waddan walba wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha sirdoonka ayaa hawl u qabta. yacni 1969-kii 22-kii Oktoobar hadduu daarood dalka afgembi ku qabtay, ma 2024-ka ayuu xasan sheekh maxamuud afgembi ku qabsan? haddii la leeyahay madaxweyne keliya awooddan la siin, maxaa loo dagaalamay ilaa iyo wixii 77 ka dambeeyey? afgembigii Cornel Cirro wixii ka dambeeyey maxaa loo dagaalamayaa? qoor weyni iyo salaad gobayle heshiiskii ay saxeexeen soo laguma tooganin. yacni waxaad moodaan hawiyuhu inuu shaqada iyo ka dhalidda iyo xumaanta saddexdaa keliya inuu yaqaano. miyaad aragtay weli caalim hawiye ah, sheekh hawiye ah oo xamar jooga ama caalamka jooga oo xumaanta xasan sheekh ka hadlaya? miyaad aragtay? ma jiro. aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaas isaga ah. waan u mahadnaqaynaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo 100%. maarkayse maxamuud faarax waxa weeye wax badan buu noo sheegay, wax badan buu noo faa'iideeyey. arrinta way culus tahay sida xaqiiqada ah. waxaanu saarannahay ninkii lasoo qabtay ee maarkayse waddada lagu soo qabtay ayaanu sheegnay. gabar ama walaalbaa qad ku jira? halow walaalkaa isagaa qadka ayaa dhibaaya. waxaan rajaynayaa wuuna soo wacay, laakiin waa ku celinaynaa. internetka ayaa ka culus. halow halow, walaalkay soo dhowo, maxaa ku dari lahayd? rio, marka koowaad horta aan kaaga mahadceliyo, wallahi nin waddani soomaali baa tahay, dee qofka sakhaladkiisa kama maqna. arrintani maanta meel xun bay maraysaa. ninkan xasan sheekh la yidhaahdo waxa weeye waa dhibaato soomaaliya lagu soo tuuray, waxaana mas-uul ka ah dadkii ninkan xilka keenay ee madaxweyne farmaajo tuuray. laakiin markaan ka hadli jirnay xasan sheekh maxamuud, dad badan oo walaalaha hawiyaha waxay noo arki jireen inaan hawiye daraaddeed nacayb uu nagu jiro. laakiin annagu waxaan sheegaynay xasan xataa tale abgaal hadduu nagu dhaqi lahaa soomaali way badbaadi lahayd aan dhihi jirnay. hadda ka waran. xaqiiqiyan macnaha run bay ahay. dadka hawiyaha dee dadkan horta hawiye nasiib daraa ku dhacday, hawiye madax ma lahan. hadda ninkii yuusuf ah, yuusuf odani baan aan u aqaanaa, waa maqlaysay sida uu hadlay xasan. nimankan mooryaanta meesha keenay xasan waa nin la haystaa, nin tala abgaal ka godo maaha, tala soomaali maaragtay ka godo maaha. ninkani waxa weeye wuxuu is arkay inuu dhiiqo ku jiro maaragtay, hadduu ilaah koonfur galbeed ma tegi karo, jubbaland ma tegi karo, puntland meel kale uu tegi karaa, adduunyada ma jirto. marka ninkani sidiisaba waxa weeye balaayada soo celisay ayaa macnaha dhibaata. waxaa rad moodaa in dad qabtana uusan lahayn cid maaragtay hadduu ilaahay kuu roon yahay yaa oran kartaana ma jirto. dee ninka waxa waaye ninkii shalay intuu maaragtay gabadha miskiinta cuqubada ka gashay, cuqubada ka galay ee gubay ee saaad ogtahay u galay, dadkii badbaadiyey ee diyaaradda helikobtarta saaray ee saaad ogu noo sheegtay dhuumashada magaalada xamar boormuudada uga bixiyey, ninkan dadkaasa haysta. dadkaasina waa dad ay iyagii soomaali kala dhinteen. horta soomaali dambe nin hawiya maaragtay madaxweyne ka dhigan mayso. saanan u arkana haddii caasimadda xamar nabaab laga rayaayo, hadda hawiye iyo dir iyo maaragtay aan dhehe daarood iyo digli mirifi iyo dir waa inay tashadaan oo magaaladan laga raro. magaaladan caasimad soomaaliyeed ma noqon karto.
baydhabo ka bilow iyo wixii kale waa in la geeyo si Soomaali u soo noqoto Soomaali u soo noqoto dhulkan badda isaga ayaa gatay ninkani dee ninkan maaragtay Xasan Sheekh Maxamed dhaho madaxweyne laguma tilmaami karo teedi kaleetana ninka ra-iisul wasaare ee Xamse waxba niyo Soomaaliya maaragtay waxba yaan anaga naloo qaban ninkani waa nin kooxdan shuftada reer Xasan buu ka tirsan yahay wax dan iyo Soomaaliya dan kale isagana wada ma jiro waa nin meesha dana gaara ku haysta marka waxa waaye macnaha haddaan usoo noqdo waxa weeye hawiye guud ahaan aad u daa hawiye hawiye.